baryahanba waxaa ku sugnaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Cabdiraxmaan Diiriye Samatar isla markaana waxa uu soo booqday xafiiska jaaliyadu ay ku leedahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxaa ku qaabishay xafiiska Marwo Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen oo iyadu ah gudoomiyaha jaaliyada Puntland ee waqooyiga Ameerika sidoo kale waxaa isna xafiiskan soo booqday mid ka mid ah ganacsatada ka soo jeeda Puntland oo la yiraahdo Mahdi Shakiib isla markaana gudoonsiiyay deeq lacageed xafiiskan ugu talagalay waxa ayna halka ka soo jeediyeen hadallo ku aadan booqashadoodan iyo sida ay muhiim u tahay furitaanka xafiiskan waxa ayna ku bilaabeen sida tan magacaygu waxa way Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen ana waxaan ahay gudoomiyaha jaaliyada Puntland ee Minnesota waxaan ku faraxsanahay maanta inaan xafiiskii la furay oo after maaragtay ama in ka badan 19 sano aan lahayn xafiis Puntland inaan maanta aan leenahay haddana aan kula kowsanay mas'uul noogu yimid Puntland oo ah gudoomiyaha doorashooyinka Puntland taasaan farxad noo ah inay labadaas isku soo aadeen asaga oo maaragtay noo yimid iyo anagoo xafiiskii furnay waxaan leenahay soo dhawow waanu ku faraxsanahay waana aad baan ku soo dhaweynaa bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahad iska leh waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqdo xafiiska ugu horeeyay oo laga furay magaalada Minneapolis Mulki walaashay oo igu soo dhaweysay gudoomiyaha cusubna ah aad baan ugu faraxsanahay waxay ii ahayd maanta salaan aan ku soo booqday xafiiska cusub warkayaga iyo hadalkayagu iyo warbixintayada iyo sidaan isugu xirmi lahayn dadkii gudaha joogay iyo dadka dibadda jooga baan ugu yimi intaana waa hordhac iyo xafiiskan cusub oo Puntland u soo siyaaday maanta inaan soo booqdo assalaamu calaykum waraxmatullah magacaygu waxaa la yiraahdaa Mahdi Shakiib waxaan deganahay magaalada Atlanta gobolka Georgia waxaan joogaa maanta waa gobolka Minnesota magaalada Minneapolis xafiiska cusub ee Puntland ay furatay xafiiskaas oo aan maanta doonayo inaan warbixin yar aan idinka siiyo oo ah inuu xafiiska cusub yahay inuu maartay doonayo inuu adeego bulshada Soomaaliyeed oo dhan khaasatan bulshada Puntland haddaba marka aan doonayno in barnaamij sidaas u weyn aan garabkiisa galno waa inaan garabka isqabsanaa maanta waxa ay keenay meeshan oo aan meel u soo maro waayay waxa weeye farxad xafiiskan cusub la furay inaan ka qayb qaato horumarkiisa kulligeen horumarkii waa ka wada qaadanayna waxa weeye qaybna waa financially oo lacag ahaan iyo deeq ahaan qaybna waxa weeye morally haddaba waxa aan doonayo waxa weeye in marka hore ay noo soo horumarto xafiiskan kharashaadkiisii sidii lagu bixin lahaa inaanu falankeeda qabno haddaba maanta anaa doonaya inaan noqdo ninka ugu horeeya oo deeq xafiiskan soo gaarsiiya ka timid ilaa iyo Atlanta ilaa iyo Georgia in aan marka hore ku bilaabo oo aan ku noqdo ninka ugu horeeya oo xafiiskan caawimaadiisa bilaaba iyo deeqdiisa bixiya marka ogaada waxa weeye ceelno uma qama nina uma maqna inagu inaan isku tashano oo aan xafiiskan sidaynu muraadka loogu talagalay aan u fulino weeye hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa fariinteeduna ay tahay waa in garab iyo gaashaan xafiiskan la siiyaa isku soo wada duuba waxay u hambalyeeyeen dhammaan jaaliyada Puntland ee ku sugan waqooyiga Ameerika isla markaana waxay u rajeeyeen in uu xafiiskan noqdo mid ay ku wada shaqeeyaan dhammaan jaaliyada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota awil nuur shire telefishinka dawladda Puntland dalka Mareykanka